ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaanka Buule Haaji ee gobolka Jubbada Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in saaka howlgal ballaaran uu ka dhacay deegaanka Buule Haaji, howlgalkaasina lagu la wareegay guud ahaanba gacan ku haynta deegaanka Buule Haaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay inuu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaankaasi, sida lagu faafiyey warbaahinta ku hadasha afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Durbaba ra-iisul-wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibare ayaa wuxuu ka hadlay howlgalkan la sheegay in lagula wareegay gacan ku haynta deegaanka Buule Haaji ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul-wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibare ayaa bawaadin loogu diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland ee maanta la wareegay deegaanka Buule Haaji ee gobolka Jubbada Hoose. deegaankan lala wareegay ee Buule Haaji ayaa wuxuu qiyaastii 90 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan yahay magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamulka Jubbaland. Doonkii u dambeeyay waxaa hakad ku jiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland. deegaanada maamulkaas ayaana waxay ka mid yihiin deegaanadii dowladdu ay sheegtay in loo qorsheeyay inuu dib uga bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ahaa Al-Shabaab.